بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أيها الأحبة موضوعا إبوغرا وحل إلى ذا التفاهة التفاهة أفكى عربات وشيت المامية انعدام القيمة والأهمية شيء يقولون قيمة لا يهي أمام مبنانا نلهين سكة لو حيد آدم ووحت المامية البلادة والغباء هذا صوكو ابنه ووحشيقيا قف بنا آدم أمرا قف بنا آدم أمرا أما معنى لا أن قيمة لهين موضوع محلقة يا بنتي سبدلنا أن أخريه أحد الأخوة يدين لكي أبعد شيء يدين أي الأكيد لأن موضوعه يقاب كي يفكر إياه ويا واحد مدى الدنيا دو مركز كفر أنتي إنه النقضي نقام قرى ولكن دتك هجامين يا إنا نقام بدن ولا هاي غمدا ما أنت الدنيا دك السعودية أنتي سبدا روح هجامين يا نما كرر قلبي إن يورو قرن جيس قال يتبنادو حصاب بالعمي فلسفي كان ليدا ده إكسستنشاليست أما فلسفة الوجودية وفلسفة دون يسينا إلهي الدفرته ووحنا إمكا مقاشانا إم بضان لغضا وغيه يمنيسم كالإله بن آدم تنمو بن آدم تنمو إلهي يجريتان كيسا إيا آخرة يجريتان كيدا يوحا صورنا إن تلقات تقول الدفره أي وحا للربا الدوني دا إن دقن وبن آدم كيساو سمايستو من صنعه إن لسمايه وحي لدونا مركا أهل لغو مقعاوة أركتدا سيورب بي قرنك استقالية طبناد حوقو هرقا الشي قارهان فلسوفة كي دنماركيسكا هاي صورن شركة قوت أركو بلابين وحن قره سيقو ولي بي سيقو استقرين يب أندر بنيم كوريا مقع مستعارة أن مقع عيسى الرسمي قا استعمالينين وهي وقت كان يسدد الدولة كم إذا هيدا هو عبسانية مدبر كي سعوتي لما فلسفة دوتو كالاكا سيد اللاعي مدوان من مركي دنبوا شايبا لكن فلسفة دي سنة والدة ونا يا هيد فريدريك نيتش ليدا هو وجرملا نمان كان انتو دبداني وانا فلسفة وانا ادباء وانا من قبية ومن سيحنا والرواية ده قرى واللينغويستيكا وحكا والرماء السلام أركانا فلسفة ريسا نيتش وحب بلابي فلسفة لغة الماما أبسرديسم مايا نيليسم وحي الهدان أما نايليسم لغة العربية والعدمية وأن الله شئنا وح فاليو وح قيمالهين وح بجرين وح والبو ضفر وح والبو ضفر سيين حكى سيد اللاعي طلب محاق ليها نشيك شيكي قال هذا هبارك غبا ميدان دامين أو فرانسيسا أو ألبرت كامو ليدا هدو أو السنمر كاهو قامين هي فلسفة لغة المامو العبثية أبسيد ديسن وحاو على مدى فلسفة دو ده نين dagax weyn sida oo la yiri buur kor oo markuu cabaar koraba dib u soo dhacaya oo dabeetana shaqada uu wadaya shaqadanu sheegaya waa maxay waxay leeyihiin bini aadamku jiritaanka ma fahmi karo waxa ku abuuran inuu values iyo dhaqan iyo qiimo iyo ilaah iyo aakhiriya wax raadiyo si natiijo ma gaadhayo marka waxaynu wadno dhame waa cabas gaaladani soo awowga isku aftirsatay ee saddexdan filosofi aan sheegayo oo qarkood Nobel Prize lagu siiyay waxaasi
oo adab iyo falsafo wada socda ah maxaan u tilmaamayaa tuduubahaan waxay leeyihin noloshu ilaah ma jiro oo aakhira ma jirto oo qiyam iyo values bini aadamku uu leeyahay ma jiro oo wanaag ma jiro oo shar ma jiro oo maxaa jira hadda waxaasoo dhan waa dafirsan yihin dabeetana waxay leeyihiin maa macna alxayaa nolosha maxay qiimo leeday qaarkood waxay leeyihiin markaa kuwaasi jawaabahoodu qiimo ma lehe qofku ha iska ictizaalo meelihiisa intuu fadhiisto ha fekero qolana waxay leeyihin noloshu waa cabathe ha la dheelo waa dheeldheelkaa un qiimo kaloo ka dambeeya ma jiro labadaa waxaa u cagsiya wixii diin aaminsan u nisbo sheegata alle iyo aakhira inuu jiraan falsafadaasi muddo markay socotay dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday bay midho keentay way midho dhashay waxay isu beddeshay dhaqan iyo suluuku bulshooyinku ay ku dhaqmaan awal aaraa falsafiya oo bugaa ku qoran bay ahayd laakiin marka kan waxay isu beddeshay dhaqan iyo suluuk iyo organizations iyo system iyo nidaamo ilaa xadda dhowaan 2015 baa filosof faransiis ah oo quebec ku dhashay baa wuxuu qoray buug afka faransiiska ku qoro la yidhaahdo nidaamu tafaaha baa la yidhaahdaa betiness system oo wuxuu tilmaamayaa dunida dadka maamulaa inay yihiin tawaafihdii inta xidiga u aana inay taafih yihiin tafaahadii baa system laga dhigay buu leeyahay adduunku systemku u socdaa waa system ah dadkii bilaa macno ahaabaa siyaasadda u haya dadkii bilaa macno ahaabaa dhaqaalaa u haya dadkii bilaa macno ahaabaa hogaaminaya aadanuhuna waa inuu u noolaadaa si aan macnoba ku jirin si aan macno ku jirin tusaalayaal kooban baan idin siinayaa tusaalayaashaasi waxaa ka mid ah matala waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo maryuu qaadanaya ku mashquul ah laakiin doorashadiisu ay tahay marada ugu liidata mara dildilaacsan oo jeexjeexan oo caynkana waa ogtiin mara dildilaacsan inaanay nolosha qiimo ku lahayn qof kastoo bini aadamaa garanaya laakiin haddana markaad tagto sheekh cabdirashiid baaberi iyadoo u barliin meelaha ka khudbadaynaya inaan soomaaliyeedoo mara jeexjeexan sitaysa soo taagay dabeetana wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiinayaa sheekha wuxuu yidhi horta walaalkeen intaanan su-aashiisa ka jawaabin an waxoogaa isugu dardarro inanka surwaal weeyibinna buu yidhi yacni qof bini aadama oo lacag ka bixinaya mare la dildilaaciyey oo weliba marada la dildilaaciya ay ka qiimo badan tahay markay isku rakibantay surwaalka jiiniska uu leeyahay haddaan la dildilaacin iyo haddii la dildilaaciyo wuxuu qaalisan yahay marka la dildilaaciyo howsit saad u malaynaysaa marka bini aadam laba surwaaloo isku mida ka dildilaacsan uu agtiisa qiimo badan yahay markuu doorasho sameeyo uu kaa dooranayo dhan kale waxaad arkaysaa tawaafihdaasi dunida innagana waa inagu soo socotaa un badhna waa haynaa dad madaxooda iyo timahooda un ka shaqeeyo ku cayaara mid dhankaa xiira mid zagzag ku sameeya mid dhoor u sameeya waxay shaqo qabtaan oo dhan wax weeyaan maalinba inuu timahaa dhan gooyo mar waa wada xiirayaa mar dhan buu xiirayaa mar dhoor buu samaysanayaa mar sida diigu u samaynayaa mar waa kalaraynayaa wuxuu ku mashquul yahay markaasaa la leeyahay weliba intuu tago rayislaa lacag badan laga qaadaya kuwa jeexjeexa sameeya waa lacag qaaliya ma laba mid aha miskiinkaagan cagafta loo gelinaya lama qiimaha haddaad dhoor doonayso ama diig ama wax la mid a waa system waa lagu boolashaynaya rinjiyaa la marinaya waa la maydhaya shaqo badan baa lagaa qabanaya marka waa tawaafihdu waxay keentay matala waxaad arkaysaa siduu Noam Chomsky tilmaamayay dowlado dhan ama ummado dhan ama system dhan oo nidaam ilmalaahi bini aadamka u sameeyey in dadka la waalo oo la mashquuliyo duni dhan oo ooyeysaa maxaa la ooyeysaan kubad baa laba birood dhex martay
How is it? Saykulatay. Aadanadan oo garoon fadhiya oo ilmadu ka da'ayso oo waxii la ooyayayna ay tahay kubad baa laba birood dhex martay. Tiim hebel baa tiim hebel ka badiyey. Waa nidaam ilmalaahi. Concerts, niman baa heesaya. Waagii hore waxaa lagu heesaa macnay lahaan jireen, adab macno leh. Ninka taagan haddaad u fiirsato wuxuu ku hadlayo, gurigaygii baan ka soo baxay, waddadaan soo maray, gabadhidaan jiiday. Intaasuu ku hadlaya, wargaasaa wax la tumaya. Waxa uu sheegayaa, erayada uu ku hadlaya waa nooca, waa intaasuu sheegaya. Dabeetana ummaddoo dhan baa soo baxayso, dadkoo dhan baa daawanaya. Waxaynu isweydiinaynaa, musaabaqaad baa TV-yada ka soo baxa. Musaabaqaadka ma garanaysaa waxay yihiin? Tartansiin, rida u qurux badan dunida lagu tartamaya. Markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa, daymada soomaad arkaynin ridatan iyo say u qurux badnayd, bilyanuu ku helayaa riba qurux badan. Eyga dunida u qurux badan leh, rida dunida u eegmada fiican leh. Aduu qiyaas bini aadam ka shaqaynaya oo lacag lagu bixinayo oo inta laysugu yimaado ri iyo dibi iyo sac iyo ey iyo wax lamida laga waramayo. Waxay dhahdaan waxaa soo kordhay ee waxay ku tilmaamaan celebrate worships, dadka caanka ah oo la caabudo. Qof baa baxaya shaad iyo surwaal iyo koofiyad magac ku qoran yahay, mujarad in magacaasi ku qoran yahay buu ka qiimo badan yahay dharka kaloo dhan. waxay tilmaamayaan saraa wilibka maydan arag dabada laga xidho. Waxaa la rabaa nigiska brandkiisa in lagu tuso. Waa nigiskii Beckham xidhnaa ama xidhnaa ama Cristiano xidhnaa, si lagu tusiyo hebel nigiskiisa aad u xidhato. Waa in surwaalka hoos loo yara dhigaa, dabeetana brand name-ka nigisku waa inuu muuqdaa. Noloshu markay xadkaa gaadho, dadkaa tawaafihida aad arkayso waa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, ilaa ay noqdaan mararka qaarkood ilaahye la caabudo. Tusaale basiita, maalin dhaweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midho Coca-Cola hortiisa yaaluu ka qaado dhulkuu dhiga. Stock market-kii Coca-Cola 4 bilyan buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 283 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yahay? Waa waaxid taafi. Aakhiriya adduuntana wax kuma soo kordhin, kubaddu laada yaqaanaa laakiin. Ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu kookoolaha dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirkaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 bilyan oo lacaga khasaartay. Watawaafihda sida loo buunbuuniyo, loo buunbuuniyo, loo buunbuuniyo bay ku tusinaysaa. Laakiin kaasi waa madaahirtee maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayeen waxay u nool yihiin. Ilaa yahu ay tilmaamto 40% maxaa la yidhaahdaa 40% sekendba qof bini aadam inuu isdilo. Oo weliba dadkaasi waa western world-ka, dunidan saddexaad iyo dadkan gaajaysan wax badan maaha. Waa dunida horumartee la sheegayo, 40% kastaba in qof isdilo. Waxaa soo baxay self injury disorders waxay yidhaahdaan qoladan acsaabta ka shaqaysa imika xanuuna ay daweeyeen baa jiro la yidhaahdo NSSID. Waa self injury disorders, waa non suicidal self injury disorders. Waa maxay? Waxaa soo batay dad kale noloshu markay macno beeshay isagaa isku ciilbaxaya, markaa wuu isjaraya, ama bir buu intuu dabka geliyo heat branding wuu isku calaamadinaya, ama markuu nolosha ka quusta buu qolo midiya haysata intuu tagaabu odhanaya sawiray u dhiga. Kuwan cayaaro soomaydan raragay jirkoodu wada sawirka madow yahay. Waa sistamka kan, waa qof raba nolosha si uu uga raysto inuu
ku ciilbaxo jirkiisa, waa la daldaloolinayaa, waa la sawirayaa, sawir baa lagu dhejinayaa. Waxay sameeyaan qaarkood, madaxay derbiga ku garaacaan, way is dhaawacaan. Nabarada caadigaabay u diidaan inuu bogsado, qof nabarkii ku yaallay ka fujinaya mar kastaba si aanu u bogsanin. Waayo wuxuu ku leeyahay, xanuunkan baan rabaa inaan ku ilaabo, dareenka madaxa iga haya adduunidu inay bilaan nolol tahay, nolosha macna darideeda alam aan isku ilowsiyaan u baahanahay. Darfar wuu iskoo goynaya. Dadka bay dhahaan salaf haaminka sameeyay ama salaf heedka, dadka iyagu is dhaawacaa. 10 jeer ilaa 20 jeer bay ka badan yihiin kuwa isdila. Haddaynu idhi every 40 seconds qof baa isdila, markay kuwani 20 jeer ka badan yihiin, sekondkiiba imisaa is dhaawacda? Waa dhaawacu kasa adigoo ogaan isu dilaya. Soomaalida soomaad maqli jirin koonfurta siiba qolo intay cayaarto tidhaahda waan bururo, midii isku jarjarta waa midii isku jarjarta, waa burur nooca u yaalla. Noloshu uu ka quustay, dabeetana isagaa isku bururaya oo midii isku googeynaya. Waxaasoo dhammi waxay daba yaallaan ereygaa noloshaa macno beeshay, noloshaa dhadhan la emptiness baan dareemaya, madhnaan baan dareemayaa, noloshaan macno lahayn. Maxaan ka noolay? Kulliba waa dhiman doonaaye. ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya iyadoo fudud, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka baa ilaahay yidhi. Ciddii ka jeesata aniga xuskayga waxay leedahay maxay? Nolol aad u cidhiidhiya baa ilaahay yidhi. waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shayطaana fa huwa lahu qariin. ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa iyo nolosha jidku u dhigay ka jeesigeedu waxay tilmaamaysaa baa laleeyay, kaa shayطaan baa lamaano looga dhigaa, shayaaطiin baa waxaan u waxyoota. walidaalika baa qur-aanka faatixada ducada ilaahayna baray maalin walba inaynu dhahna waa maxay? waa inay nolosha macnaheeda fahmniya xagga loo socdo. ihdina siraaط almustaqiim siraaط aladiina ancamta calayhim غayr اlmaqduubi calayhim wala اdaaliin. maalin kasta baa la yinidi waxaad salaad tukanaysaan oo dhan ku ducaysta ilow jidka qumanna tus. dadkani nolosha jidkeedii bay waayeen. sidaa awgeed dadku markuu ruux ahaan madho ee gidaa ruuxiya la waayo, ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afala tacqiluun. laakiin dadku markay madhaan ee jidka ilaahay ka lumaan ee i garan waayaan waxay u nool yihiin, noloshu cabad bay ka noqotaa markaa, dheeldheel. waa ninkaa dheeldheelaya maryihiisa kolba ku dheeldheelaya, dheeldheelaya madaxiisa ku dheeldheelaya, daba socda qof macna liita, qof aad u macna liita, qof aan noloshu dhadhan u lahayn haba yaraatee waxay tahay. nolosha waxa uu muhiimsani waa inaad ilaahay garato. ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un limaa fi sudur wa hudan wa raxma lilmu'miniin. ilaahay wuxuu leeyahay dadow, ya ayuha annaas, war dadow, xagga ilaahay waxaa idinka yimi mawcida, waana ilaahay xaggiisa idinka yimi, iyo shifaa'un limaa fi sudur. dadkani tunal madow bay ku jiraan, waan inaba iftiin ka muuqanin, waanu garanaynin meel u socdo. saaka haddaad baxdo asaanad garanayn meel allaaliya meel aad ku socoto, haddana aad qasbantay inaad socoto maxaad dareemi lahayd? nolosha waa caynkaa. haddaad nooshay waxaad u nooshayna aanad garanayn, meel aad u socotana aanad garanaynin, wax kaa dambeeyana aanad garanaynin, waa nin gudcurgudaya baad, meel madow baad socotaa. ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan mawcidaa kaga caafimaadaan, shifaa'un lima fi suduur, wixii laab ku jiray wax lagaga caafimaado baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa idiin soo dejiyey.
هي وهدى ورحمة هنوني ين حريص لكن عدي إله إن حريص دي سكتشي ستا فالونتا دادكو ينو سيدان الله ما محاكياني كو وحن لاني عقيدة حمو دادكا ما انتا لغو ضيانا يا وسترن سيفلاسيشن بادوني دا هرسات كاة وهرس عضا وسترن سيفلاسيشن نما انتا وحوين المذهب النفعي مذهب كاة وحوال ما ان مادا لغو قيمة ايوه ومحيقا سيوكلا يونا ناتلاه دو آدمها إني مادادو كقيمة بضطه آدمها إني مادادو كقيمة بضطه دولة هروم ريبان لبطو صالي دي نسي إن بناء آدمك مادادو كقيمة بضنطي كمبيني كان فورد ليدا هدو يا مريكن كا هي قواندي سو ساري قواندي دي سو ساري با علت بريقية دي سيو وحكو سابسن بالو أغاده دبتنا ولا السوقري ولا اشتكي محكمة دلك مريكان وحيكو حكومتي كومبنسيشن انو بحيان ما قدو وضطك شلك اقلي قاعدقي انه قليي مركا ايرا بحسان ما قدوغا ما قدوغي باقبالي شركة ديبا فريستي وحي سويديين لبي يتبن مليان او قاعدي باسوق كتيرا لبي يتبن كان مليان قاعدي انه سوعي خرش بدم أكون بحياة بالي، لكن إن ضدك الله إنه لعكتو ده بحنا كخرشير، ضدك إن الله يو، ولعكتو ده لبحية كخرشير. سادر هذا دو حي جوا صدين، ضدك وحيد من أي حد تاني كومبنسيش كانوا ماشى كهيننا، فانون كيد إنت بوس كبحيننا، إن أنا كيد إنت بيرسد كديمان أي قيمه ده بحنو. وحيث المامي سابي لين آدنه فاليوغا وميشا كولي قيمه بين آدم كو كولي ولك هلا ودن كان بولند كالله يدادو ايام ملا السيجار كهلا تشوكي وحوال لقاها الله يبتنا كمبنيق السيجار كي يبيا وحكياني ريسيرج بحفي ولي الدولة دا وحوفي عن اني السيجار كداسته ووايو صوبتن للي السيجار قوى السن او عين كانو كسر بوكيرا دولة خرش بضم بقاهية شكل مهبي لي العقد يدين كسيو قال يسا كفي عن وهو سيقر كالعقد كسيو قال يسا الدولة دوام حي وحيد هذا المركة خرش كسك اللي اغو سيقر كنبتو كين اي فائدة دو كين اي فائدة دو كين اي بضن حاوم علينا سا فائدة دو كين اي اين ايتي فائدة دو بضن اي حسابي اي محويان دك سيجار كعبابي ده دن طبعاً سنة كدة يريين دك كلا عادي جا مصلي بيده سيد عادي جا يروح بنشان كا شن يلي حدا تدبي يلي حدا مالو قلا لما شو ده واحد قياسنا أفريقيا 78 years تهاي طبعاً سنة دوت بيد دولة دو بنشان دك عسيسا طبعاً سنة دوت بيد غريو يا عافمات يا مشهر سيسا انت عصاي دن كم مرة نسبي ده دن انت بنشان كانوا خارجينه dadka hadii sigaarka loo sii daayo waxa meesha ka baxaya maxay 10 ka sanadood intii noolaan lahayd macnaheedu waa maxay beesada ka qiimo badan qofka binaadamka hadii lagu xaqi karo oo lagu marin karo oo lacag lagu helayo way ra dimata qaanunka dunida uu yalla waka way ra dimata idan madhabka nafci gaahi ee yurbay haysto ama ninka caadi u haysto حق النصافة فيا وماذا بكا كيني وحقوني وبن آدم كو قيميني إني مادة النغطة نلشونا إني معنى بيشو عقيدة دي الدين تي آخرية وحانا إلي لابو إلهينا وحينا ليا فمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا إلهي وحينا تلماميا ورمضتك كو مضحة كو صعداها نوصا بس كو قماتي كو صعداها أهلنا هاي نلشو هدي أتجرم ويدا وحد النشوا عقيدة ظلمته هو هو وين قوي هندي ما أنت دلني رب دراي تبصعته ريتشارد دوكنس البروفيسور معروف والله يا قانو سلفيش جينكو عام بحي أي واحد لو يدي نلشو محيقي ملاذ يقتاد نولش شيء إنه محيقي ملاذي
wuxuu ku jawaabay waa meaningless, noloshu macno ma leh. Idan haddii lagu buufiyo sida quraanjada, macno ma leh, waayo khayr iyo sharba ma jiro agtiisa. Khayr iyo sharba ma jiro. Hitler ma la ceebayn karaa bay idhaahdeen, haddaynu saa u eegna waxay leeyihin maya, haddaynu saa u eegno waa maya. Soo duuduubo jaamacadkan Mareykan, mid ugu weyn, kuwa ugu waaweyn ka mid a Hopkins University ayaa ardada ku jirta waxaa la weydiiyey waa maxay waxa ugu fiican aad raadinaysaan, boqolkiiba 67 baa waxay ku jawaabeen inaanu nolosha macnaheeda fahmno, waxaan u noolay inaanu garanno. Qiyaas arday dhan oo jaamacadaha dunida kuwa ugu waaweyn mid ka mida jooga oo leh waxa ugu weynaan rabna inaanu ogaanaa waa inaanu nolosha macnaheeda fahmno. Maxaa loo nooliyey? Victor Franklin nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay ardayda Maraykana wuxuu dhigo 50% waxay dareemayaan buu leeyahay inay noloshu macno lahayn, inay noloshu empty, inay madhan tahay. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan dadka dadkaa madhan ku dayanaya iyagu halkay tegayaan? Marka ninka nin madhan daba socdaa, nin waalan haddaa daba gasho meelaheennan, waxaa caan ahaan jiray nin xanuunsanaya oo ama maryo uskagle sita ama maryo dildilaacsan sita ama raamale sita, laakiin markaad aragto nin guri ka soo toosay oo lacag haysta oo raamale ama maradiisu dildilaacsan tahay, wuxuu matalayaa dowrkii ninkaa waalan unde, wuxuu arkaa inay tani macaan tahay. Tiisaa dhadhan yeelan weyday oo tan ninkaa xanuunsanaya ayaa la macaanaatay, waxna waa la sameeyaa. Matalan bahalkan yaree dhallinyarada ay ku dawaqdee la daawado ee Facebookyadan iyo waxa kan, khubara ka dambeeya tijaabiye inay bini aadamka sidee baad addacted u noqon lahayd, sidee baad soo waxyaabaan maandooriyaasha marka la cabbo, marka dambe qofku addiction buga idmaan la qabsi buu gaadhaa. Waxaa ka dambeeya niman waxay dhahdaan attention engineerisku, bergi hore style engineeriska u kharash badnaan jiray, attention engineeriska imanka ka kharash badan bay dhahdaan. Style engineerku waa kuwan naagaha iyo ragga kolba dhinaca qaawiya ee maryaha u dildilaaciya, imika kuwa waxaa ka lacag badan injineerada bay dhahdaan attention engineeriska. Kuwan dadka maankooda gada waxay leeyihin waa engineering ah, qofka inta halkaa la qabto ama halkaa lagu dhigo in bini aadamka la wadi karo, sideen dadka u wadi karnaa raqma anfihi. Attention engineerskaasi waxay isticmaalaan, waxay ku tilmaamaan behavioral psychology, waxa dhaqanka bini aadamka psychology-ga ku saabsiisan. Dabeetana waxaa la isku dayayaa sidii dhaqan lagaagaga dhigi lahaa waxaa inaad ku dhigto aanad ka fuuqin. Khubaraha meel u fadhida sidaad addicted u noqon lahayd, sidaad mudmin u noqon lahayd, waanay ka dhigeen runtii. Dad badan maanta waxaa laga yaabaa inaanu gamin haddaan mobiilku dhinaciisa olin, bale waxaa laga yaabaa habeenkii hadduu baraarugo inuu eego bal waxii soo dhacay intii hurday, waayo waxay gaadheen darajo ah inaanu noolaan karin inuu Facebook gale mooyaane. Dadka ugu badan ee la daawanayaana maxay yihiin? Waa kuwa bilaa macno ah. Matalan Cristiano Ronaldo Instagramkiisa 300 million oo bini aadam ah flowerka ah ayaa daba socda, muxuu ku soo kordhinayaa aqoonta uu dunida u waday uu soo kordhinaya maxay tahay? Ee 300 million oo bini aadam ay ugu xidhan yihiin ee u daba socdaan, wuxuu soo qorabay eegayaan. Xaqiiqadu waxa weeyaan indhahan maaha bini aadamku meeshu beelaa, ee kuwa la beela waa kuwa kan
دأير بضان ومانتا هرقيسية يدول كان دقن أحد مديني بيليان إنا هوسي إني دين يقيم يعقايد رميسرين إني لوميان إني مل ميان ويمكن هرقيسة هداد احمرتو وحن سلاي دالي يرد انت نفور كحيران لك بضان انت عادي قو حيران دالي بضا سنو عندقو هداد ويدي سمحادو حيرتين قفك جواب كريم وحلقا يبين كونا هذا هو ستايل كدنبي وقاب كدنبي وحكر روريد انو ده هو والد الدنبي كحوالتي ونوع كان ايا سيدان مدحوضة وقفة ايقاري انا وقفة ايقاري انو ده هذا بكر روريد ايها الاحبة وربضنا تفاهاه ووحا كصاب سيسان لحي الله تنبيج بها هلقان كتيرا ونكا باشا دياري يويدي بي 26 بيجز وحاكا ورمي لكن وحان سليه تفاهاه انتا سيدن كغفلا مدنان انتا سيدن كغفلا لكن وين نسويدين المحدة واء اكتين وحا قيمه كيرا دي الهي كتاب كيس تابكم حسود جير رب السماوات والأرض إله عليم خبير كا دوني تندسي وحوفي عن قرنية آدنها أبوري وحقها بون قرنية انتينو كادنا عمره هين وحين راعنا آدنها كوي ولي تأيه وايكا قيلنا المذهب العرفي مثلا فلسفية الرميسان فلسف تشيك كنا شيء باكرة أفكا فرانسيسكا وحكو قرى رواية دولية وقرى بوقت عانك والله إله هذا حفلة التفاهة بالله إله هذا حفلة التفاهة كي هرنا محو قرى كي هرنا وحو قرى الندام التفاهة نعم شو مسكين محو تلمامي الهاجة بناء طبعا سيستم باستعمال هم بولي الدول كي يددكن ددك هل كان حيا ويا آدنها كم مدى داليان سوء نرشا وقدعوه اما سي الله كنترول الله وذكره وحاصل دانسكو صاد وضوب أداد إله الرميسه ورسول كيسي محمد عليه الصلاة والسلام رميسي وأدقرت الدولي دا وحادو تشوكتو waad garatid meesha aad ku socoto aakhira inay dambayso janniya naar inay jiraan siraat in dadku wada mari doono xisaab iyo ciqaab inay jirto konton kun oo sannadood in meesha la taagnaan doono bini'aadamku dheeldheelkaba uu iska dayn lahaa saa ugeed buu nabigu wuxuu leeyahay waxaan ogahay haddaa ogtihiin in badan baa ooyi lahaydeen in yarna وقصر الله يدب النبي تلمامي عليه الصلاة والسلام دي عقيدة دي انه اي سيد دنته وبديل كو النغضه ولي بدا يرتان شيقية دا يرتو بحل كان اي قلين ايقو مرم باي قلين دب اتندد مرم باي لكل مي وفقه دو عقائد دي سيدين تي سوري سنتي ملومو دودي سيني هاي مالو مو ويوحو الرميسيني انو ساقو رب السماوات وحو الشاقي هايو صحابة دي نبي محمد فلسفة ما يقول وعلم مادية ما يقول وصحارها عربات بيكو كورين لكن وحي عقيدة استين اني سيدان رب السماوات والارض كلمة دي سي سيدا وقيد بي آذانها انت كلاي وحي واركيين dad u baahan gacan qabasho ay gacan qabtaan ama filosofa ahaado ama boqor ha ahaado ama mid wax hasta ahaade waxay u arkayeen dad lunsan dad indhala oo cid usha u qabata u baahan walidalik baana iyagu lumin way caqiidada bay haysteen materialku qiimo agtooda kama ahayn dadka hadday adduunku agtaada uu ku weynaado كو قيمة بالي باتكو بيريس الدون وحي كتشوغن ربعي ابن عامر باوح الله إلى هذا مركي اي بيرشي يفرتين
إمام أبو الحسن الندوي باو حصار نقلنا يا بيرشي مركي لفرطي قرقي بقرطوية ده مدائن مركي لقالي عندي اللي قلت جاي وحكم إذا هيد كمس سيرة خفيفة لو سمعي دبتنا قلنا نديو واقيس حافظوا وعايشة مركي اللي ويدين اللي النبي عليه الصلاة والسلام دقيقة له في معوني ما بعرف شاندا ده ما أنا رق بيتلي تان لقو سمعي لقو كلا شاندا هي با ما أنا نقوم بيت الماميسة مركي ماشة تجين من الدل بيمودن وحفرها الاسكمرين يمودن وانا عنه كمس بيس قدي يا ابو لواب الحسن الندو نيكا صور نقلنا يا نمانكا خوز كماشا سارن مودا يا من ديل فرح الاسكمرية ايا هدان الدولة دي دوني دا وحو قبنيد عرشي دي دول فردية وقب سنية ويا الهي بي الرمي سناية الهي مركي دب الرميين نلاشا دون وو قرقاري تاخرنا وو قرقاري دورا لكن دتكو هدو أنبضه هدو دتكو أنبضه أو الدين تإلهي كأنبضه عدة وضبقة لأسوا هريسا وقوة وبروفسر دي قوة ويناية شوغي وغصفور دي كم بغيشي جامعة دي كفانيين قوة له نلاشوا meaningless كان نلاش meaningless وها استهداد إلهي نفسي سطو اللي هو كها وركي سكا دي إلهي نفسي ساني ساي كها هداد إلهي نفسي سطو آخرية دنبو دعلي بيليسا تفاهد الرسمي كان واتقود عيسا إن تقشي النقطان تبعوا ميت قشي نيسا قولا وحن جعل هينا نسكسو كوبا نحن كوبا إيا إنا ندبو حسابتنا بينو باهننا ودين تينا دبو قلنا قلنا وعقائد تينا دبو قلنا قلنا وقرنا وحا أقوم مهم سنة دلقنا يددكنا وحيستاينو يهي كتاب كاس إلهي سيدو إساقا وحفظين لها يغبران لها يغنقم لها إن لون نغضو انت أسمك سوكوبي وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.